السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوان اكسن ان شاء الله كسو دوو عشر كلابات اي كورس كا خاصة ان قيبتا كواد كو اي كورس بيجنر كا

kusoo dhawoow marka casharka labaad ee english bigners aynu hore u sheegnay iidanka rabbe casharkan waxaynu ka bilaabi doonaa what is your name magacaa ama magacaagu waa maxay my name is axmed magacaygu waa axmed what is your full name magacaagoo dhammaystiran waa kee my full name is axmed farax xusein what is your first name magacaaga koowaad waa maxay ama ka ugu horreeya my first name is axmed magacayga koowaad waa axmed what is your middle name magacaaga dhexe waa kee my middle name is farax magacayga dhexe waa faarax what is your last name magacaaga u dambeeya waa kee my last name is xusein magacayga u dambeeya waa xuseen axmed is my name axmed waa magacayga axmed is my first name axmed waa magacayga koowaad

ama haysasho qayb ka mid waxan kasoo hadalnay lahaasho waxaaga myn markaan lahaay o kale waxayga sido kale waxa jira hur oo loo isticmaalo haweenka ama gabadha markaad ka hadleyso waxeeda x maxaan ku laa ay leedahay ama aad tilmaamayso lahaanshaheeda his baa kamida oo loo isticmaalo ninka markaad leedahay wixiisa waxay sidoo kale jirta it the ama you know. it iyada waxa weya waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aan bili-aadanka ahayn sidoo kale waxaa kamid a <ici> yor okay yr yor waxaaga adiga adigaaga aan farta kugu fiqaykuwani marka wa singular ama keli keli maxaan uga jeednaa waa wax keliya sidoo kale waxaa jira kuwa jamaca sitha our oo ah waxeena inagaan iska hadlayna waena sido kale wax jirta waa leay yor iyadoo kya horkeliyaan horey kusoo aragnay tani waa jamc labo iyo wax ka badan ay ku tusaan marka wixiina oo kale markaad leedah we sidoo kale theye waa waxooda oky ama yaga markii labo saddex afar iyo wax ka badan oo kale kuwanina marka waa blural ama jamc waa wax ka badan hal ka badan singularku marka waa maxay singularku waa keli waa wax kelia meesha bulraarkuna uu yahay labo iyo wax ka badan haddaynu ka bilawno marka <manyu> her aan ka bilawno iyada okay waxaan leenahay what is her name magaceedu waa maxay her name is safiya moxammed magaceedu waa safiya moxammed what is her first name magaceeda koowaad waa kee her first name is safiya ama magaca ugu horreeya waa safiya what is her last name waa maxay magaceeda ugu danbeeya ama family nameka lher well, lst name is muhammed oka haddaynu fiirino his markaynu isticmaalano ninka aynu ka hadlayno waxaynu ohanaa what is his name magacii waxan leedahay marka his name is cali camil magaciisu waa cali camil what is his first name waa maxay magaciisa koowaad ama ugu horreeya his first name is cali magaciisa koowaad wa ca what is his lt name waa maxay magaciisa ugu danbeeya his ame is ha r theirames waa jamici magacooyadoodu waa maxay their names are ali an fatima m magacyaden waa ahmed abdi warfa oo markaynu jamci ka hadlanomara waxa kusoo aragna sidoo kale so s markaan ka hadlayso is waxaa loo isticmaalaa waa singularka ama wax shayga keliya ayaa is loo isticmala masha aartana loo isticmaalo and burularka ama jamaca labo iyo wax ka badan sidoo kale casharka waa u isticmaala waaa wat s wat tua markauaan whatis your name oo kale markanu lahayn what is her name oo kale tusaale what is his name oo kale marka what iyaa

sidoo kale caaa qaybtiisa dambe waaku arki doonaa casharkii oo englisha runtii waa qayb aad uxiisbadan casarada badankooduna wayyeelan doona aybta dambeasla cahariiimia somaalia kusoo turjinay ayaynu iminka dhegaysan isagooengliisha oo aynu arki doono dadka luuqada udhasay sida ugu adlaasg hawaaqaainadi What is your name? My name is Ahmed. What is your full name? My full name is Ahmed Farah Hussein. What is your first name? My first name is Ahmed. What is your middle name? My middle name is Farah. What is your last name? My last name is Hussein. Ahmed is my name. Ahmed is my first name. Hussein is my last name. My family name is Hussein. Possessions Possessions are used for having or owning my her his It's your Ah, your There. What is her name? Her name is Sophia Mohammed. What is her first name? Her first name is Sophia. What is her last name? Her last name is Muhammad. What is his name? His name is Ali Kamil. What is his first name? His first name is Ali. What is his last name? His last name is Kamil. What are their names? Their names are Ali and Fatima. Our names are Ahmed Abdi and Warfar. In this lesson we used is and are. Is is used for singular or only one. Are is used for plural two or more. We also used what. For example. What is your name? What is her name? What is his name? What is used for question? For more details we will explain in the following lessons.